ويهي ان وحنوني هاينا برنامج كي كفتن سياسدا ومان توكلا نقمريني لكن انو يسو دين دونو بريتو كلمها كفتن كي سياسدا كان واخر لبي كفتن كي سياسدا ان وهي لها اغو قصر كبدن وبل على حراري انو هايو سي انو غسي سيغنو انتو انو سو سعود انو كرايو كي كالي وكوا كسي سوكن ما ها كي إساقا أو سودة ميسترن وهيلي دونتان بل على حراري ان وديو وراليو ما أنت دتك محاك بل وهاي سا كسي سوكيني يسينو ها أرتو قضبا بومبر هنا هاي لكن انتو داي وحي كسي سوكران ها وحا كوتشرا ها تريس كوه الشيخنا دارو إذن داون نسمو ها دوحي الشيخنا ها هاي وحن إيب دونا ها ان عدي لهاي كورو يا هاي ان قضبا أومي يمسن عدي اينو بارنو ها وحويا airport key laga furay een magaalada garoowe garoowe ha ha ayaa waxa la doonayay markii hore haye oo in loo bixiyo magac magac ah haye farol airport farol airport dal rebel loo bixiyo haye waxa dagaal baa ka dhacay dagaal haye general maxamed abshir ha ayaa loo bixiyo haye waxa dagaalkii ayaa farol ka dhigtay ha markii uu abdulla hadlaba ka dhacay dagaal ka soo dhacay ha farolay abdulli ha oo ciqciqaynta uu wado oday farol farol wado ciqciqaynta niki kan uu digay ha oo aan soo yaabey wasaase ayan eegdon haye haye aan wuxuu eegdon ha booqashadii farmaajo ku tigay ha meelo badan haye ayaa inta muhiimada ha bal ku soo qaadayna ayan soo qaadayna wasaase ugaaska dishisha ha magaalada qosaas ha ayaa si aqbale ha suuriyi ha wafti haye heerkaas ha heer siyaasadda Puntland ka dhaxmuuqda ma haynay ma hayn haye nin umba magacsa la sheegi jiray marka heerka laga hadlay ha Saciid Maxamed Raagi ha oo ila Cabdullaahi ha isaga haajri ila imik ha wasiir umba isaga ku dhex tagay inta kale ha badda ha ay iskii jiray xuluun kooda badda dunta dil raacay haye way kasoo jeestay imiko ha xuluunkii hawl u doonayaan ha inay meel adag ka galan siyaasad ha haye dubba federaalki ha way isbaray federaalki la qabsaday way isbaray haye isan boo ka talaabsan haye maalmi hor wax iska qaadi jiray badda dunba marayso badda dunba marayso jaway sidaa ya kasoo gudbaa haye halku sidii hor ma haye marka hal idii dhaqankii order ku dhigay ha ay gudoosiyeen haye ugaas ku xukun ugu beer weyn ha aad ahay nabad nabad raaxada ha een runtii qayb ku lahayeen ha suluwinta marbay waa tashi shu aad ma haye way haye walaal intaas ku dhaafin wasaas musab bixiba asiguna boqsho ku tiri haye inta ku jibti jibuti haye kubti uu rasay u jibti ka ha ay wax u gooyay ha magacii madaxweynaha Ismaaciil Urgel Ismaaciil Urgel Greenway magacii beetana markii ku margaday ha ay wuxuu yimid ha madaxweynaha haatan madaxweynaha haatan idin jooga idin jooga iyo general iyo general secretary secretary malaa'in ciidamada ayuu halka kala galay haye marka waxaan sii ha inuu dhisnay uu ilaabi karaya Ismaaciil Umar Geeli ha magacaas magac la ilaabi karaya ha soo xanaaq wax keenay ha madaxweynuhu markuu tagay meesha meesha tagay ha ka tagay ayuu Ismaaciil oo daba dhigay calan jibtiyaan wara muuse wax yaabi ka muuse bas oo security bu ay daba yaala xuduudii soo xukun laa madaxweynihiinan ha iyo jinaa zakiya aad baan u dhaxay arrigaasna ha waa arrinka haye waxaan kala ku igi doonaa meelo fara badan ha oo iyana dhibaatooyin ha ka jirta ay ka jiraan u baahan saxitaan saxitaan ee kulli barnaamij ku tusaa ha ayeen ku soo qaadan doona haye ha ayeen ku soo gabgabinina way hay dadweynaha sharafta leh ee naga daawanaya meel kasoo aad joogtaan waxa weeye kaftanka siyaasada isagoo yoodan meelo badan la tagayo hoos loo galayo ayaa waxa ku daawan doontaan ahad soo socota waa ahadan barito ah ayaa daawan doontaan isagoo suudha ka amaqnaan ana moogan een waxa weeye waa kaftanka siyaasada.